بسم الله الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى أبا مهات سكالة تبارك وتعالى مضن حل والبي حال ضلبه إن أظلم هد علنه. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والحمد لله على كل حال. كلمة أن شعل هاي إنان إذن لو داقو waxa weeye bilahan aan ku jirno iyo zamankan iyo waqtigan aan ku jirno oo ka duwan waqti xilliyada kale ee sanadka lagana yaabo dad fara badan inaysan ku baraarugsanayn oo iska halmaansan yihiin ayaan doorayaa insha allah tacaala dhowr kelimo inaad ku xusuusiyo. Marka koowaad, allah tabaaraka watacaala xikmadiisa xeesha dheer ayuu khalqigiisa ku kala fadilay, aadamihii buu kala fadilay, malaa'igtii buu kala fadilay, dhulkii buu kala fadilay, zamankii iyo waqtiguu kala fadilay. Khalqigii ilaahay tabaaraka watacaala isku mid ma aha, ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu kala siiyey, dheeraad buu kala siiyey. Waxaa ka mid a zamanka iyo waqtiga ilaahay tabaaraka watacaala uu siiyey, sadka dheeraadka uu siiyey, mudnaanta khaaskana uu siiyey. Waxaa ka mid ah bilahan aan ku jirno hadda waa bilaha loo yaqaano ashhurul xurumka, bilaha xurmada leh oo sanadka intiisa kale ayagu maqaam gooniya ka leh. Bilahaas weeye, bilahaasi waa bilaha ilaahay tabaaraka watacaala qur-aanka kariimka ku tilmaamay, nabigeennuna sallallahu calayhi wa aalihi wasalam xaadiistiisa uu ku sheegay. Wuxuu rabbi leeyahay tabaaraka watacaala, ina ciddata shuhuuri cinda allahi ithnaa cashara shahran fi kitaabi illah yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum dalika addiinu alqayimu falaa tadlimuu fiihinna anfusakum ila aakhiri alaaya. Allah wuxuu leeyahay tabaaraka watacaala, bilaha tiradoodu ilaahay agtiisa waa 12 bilood. Maalinkuu ilaahay samaawaadkii dhulalka abuuray laga soo bilaabo ilaa hadda, ilaa adduunku intuu ka dhammaanayo, biluhu waa 12 bilood weeye. 12-ka bilood ayuu alla wuxuu yihi tabaaraka watacaala, waxaa ka mid ah 4 bilood oo mudnaan khaasa leh oo la yidhaahdo ashhurul xurum, minha arbacatun xurum, 4 bilood oo xurmo khaasa leh iyo mudnaan khaasa leh baa ku jira 12-ka bilood. Alla wuxuu yihi tabaaraka watacaala, dalika diinu lqayim, taasa waxay tahay diinta toosan, falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, bilaha dhexdooda naftiinna ha dulminina. Sidoo kale nabigeennu sallallahu calayhi wa aalihi wasalam wuxuu leeyahay, ina zamaana qad istadaara ka hay-atihi yowma khalaqa asamaawaati waalarda, zamanka iyo waqtigu wuu wareegay oo wuu wareegayaa sidii uu ahaa maalinkii ilaahay samaawaadkiiyo dhulalka abuuray, sidii ilaahay u abuuray ee ugu talagalay ee uu nidaamiyey ayuu zamanku u wareegayaa iyo waqtigu. 12 bilood weeyaan sanadku, buu nabigu sallallahu alayhi wasallam, 12-ka bilood 4 xurmo leh baa ka mid ah, 4-tii xurmadii iyo mudnaanta lahayd buu nabigu sheegay sallallahu alayhi wasallam, dilqacda iyo dilxija iyo muxaram, iyo nabigu wuxuu yihi sallallahu alayhi wasallam, iyo rajab mudar. 4-taa bilood buu nabigu sheegay sallallahu alayhi wasallam. Markaasuu weliba middaa dambe sii qeexo wuxuu yidhi, bayna jumaada wa shacbaan, buu nabigu sallallahu alayhi wasallam, waa bishan hadda aan ku jirno oo hadda bilowgeeda aynu marayno, asaabiicdeedii hore aan ku jirno oo bisha dilqacda la yidhaahdo ama dilqicda, bisha ku xigta oo bisha ah dilxija, oo bishii xajkii carafa ah, iyo bisha ku xigta oo bishii sanadku ka bilaabanaya muxaram, ama bisha aynu u naqaano saka inagu aynu dhahno sanadka carabigiina uu ka bilowdo. 3-daa bilood way isku xigaan. Bisha 4-aad, 4-taa bilood ee afaraysa
وبشر رجب ووحي أولا حيسا جماد الآخر إي وحي أولا حيسا شعبان أفر تابلود ويا النبي صلى الله عليه وسلم سيدو كشيغي قرآن كنا أفر بلود وسندك كم إذا إن حرمة خاصة ليهين أيو تلمامي نبي جينونا صلى الله عليه وآله وسلم أفرتي بلود بوغوني أمك عابي صلوات ربي وسلام عليه وعربك ساري صلى الله عليه وآله وسلم وحين كتشرنا مركب بلا هاسي حرمة له إيه بركيسان بين كتشرنا بلا ها حرمة له إيه مركب بركيسان وحي أبا هايهين إن أينو حصوصنا أنه زمن كي إسبدال لذا كود عينا كل باين الله سعونه وقت يدا جانس يدا إنا مرايا مضان إن لغفا إذا استنا إنا سيفضد إنا قول لافين وإنا خسند أن واح قشنا كردغانه خير كي وناقا إنا قشنا وحي دب إيا حماننا إنا إسكا إلالنه بلاها سي مركب بلاها سي نمرينا بشي أغوه الرئيسي صدح ذا بلودة إسكو حكته بشي أغوه الرئيسي بإنو هادا كتشرنا وبشي ذي القعدة أما ذي القعدة أي إنه بلوغ هذا كتيرنا مركب بيشن يبيش كحكتا يبيش سنة قبل لابن يصير صدحي سلوا ذم بلاد تان كتيرني يتأسس عطوا ولا وذي بلاد السنة كقدم بيجي قمري جاء أما سنة كمحوا هاي هج محوا هاي إسلامي جاء محوا هاي بيش كحكتنا وبيش سنة كقبل لابن يجي وأيضا وحوي ومحرم ويه سيداس درادت وحي أبا هنت هاي إن أينو فهنو بلاهاس أينو كتيرنا بلوني وبلا أدي هذا قيمة بدنوي إن بحالينو جبهاي هوي الله تبارك وتعالى شيء مركو كذين يو حكمة بوكليها تبارك وتعالى حكمة بوكليها وحويان الله تبارك وتعالى وحو وكذيني وحكمة ده اللو كذي كم ذا إسلام ككهر انت الهي تبارك وتعالى النبي محمد صلى الله عليه وسلم ان لا صدرن عربتا هي قبائش عربيد وحي اهاين دد ان دين لهين او اسدعه او اسلايه او مخو اهاي ان سيده او كل خوق بدن يهين اسمو قونيه اهان جيرين بلهاسي مركا حرمه له او افرتاه او اي كسو غارين دينتي نبي اسماعيل عليه وعلى نبينا الصلاه والسلام إيه نبي إبراهيم دين تيسي أي كسو قارين بلاها سي أفرتا أي مركا إلالين چرين مركا يسوق قلان دقال كي چوچين چرين داتكا إسدحمري چري والا نولان چري قناعسيقا دقدقاقي چري نوات باد ياد ديگان كي ديگان مدو دا عميمي چرتي بلاها سي يعني حتى دقال الله السعودية قبائش إسلاين يسي كل والا چوچين چري سيداس دلاده دو إلهي تبارك وتعالى وحكرنه بلها حرمة له سيدا أي ددك نفت أقلين يعني نلوش أقلين يعني وحو أي سامينت أي نلوش أدوكوية لنا يعني أيو إلهي تبارك وتعالى وحكرنه سيدي وح أي نلوشي بكو تهجن توكله وح لغو استاغي يوكله نلوش كو استاغي سيداس الله تبارك وتعالى وكت المامي سورة المائدة جعل الله الكعبة البيت الحرام والشهر الحرام جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام الله تبارك وتعالى كعبة وحكرده إيه بله حرمة لبا استاجد بضدك وقرده الله تبارك وتعالى يعني نلش هذا إنه استاجته وأي محوه هاي استحمران وقنع سجودي نقدقاقه ونلشي صنقته ويكل النبض جلان ولا استحمره استاسى إلهي تبارك وتعالى قيام يستاجد بإلهي ضدك وقرده تبارك وتعالى بلاها سي حرمة له إيه كعبة لأنه وحوي كعبة لفتي ددك الدقن إيه قبائش الدقن إيه كعبة درتد بيكون نبت قلي تشيرين ونولك كمري تشيرين ولقون نبت قلين تشيري ووحا لديه تشيري وادتكي قريغ إلهي قريغ إلهي خاصة قريش إيه وحي مكة الدقن نولك وحي كمري تشيرين وحا لديه تشيري وادتكي قريغ إلهي كعانت كوهي سيداسا لقو احترامي تشيري وهانتي ضوضة إيه حوله هذي إيه النفط هذي إيه كوبت بادي تشيرين وانا تقول الله تبارك وتعالى وكوك الله ديستي وصورة ضميستنا القرآن كمدى إلهي كسو ديشي تبارك وتعالى وقال ليهي لإلاف قريش إلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف يعني وحوي مركي اللي تشوق حلق حقاقي قبوبها
iyo xalliga jiilaalka ee kulaylaha ayay midna waxay safar u aadi jireen Yemen oo halkaasay badeecada ka soo iibsan jireen, marna Shaam iyo waxay aadi jireen dhulkaasi muxuu ahay hadda Suuriya iyo Urdun iyo Falastiin iyo dhulkaa la yidhaahdo ayay aadi jireen oo halkaasay markaasi badeecadooda iyo wixii safar iyo wixii u baahan yahay bay ka sukeensan jireen. Marka labada xilli safaraha ay kala geli jireen ay badeecada ku keensanayeen ayuu Ilaahay tabaaraka watacaala uu leeyahay oo ay caadaysteen oo ay ku nabadgaleen. Maxaa lagu nabadgelinayaa xilli dadku ay iswada cunayaan? Wa yatakhatafu annaasu min xawlihim, dadka hareerahooda iyo qabaaishu way islaynayaan, way iscunayaan, xoolahooda dhiiggooda waxba isuma badbaadinayaan. Iyaguna intay Yemen aadaasoo intaasoo qabaail dhex maraan ayaa haddana aan la taabanaynin. Shaam iyo intay aadaan oo bil maqnaadaan oo bil soo socdaan baan xoolahooda iyo naftooda la taabanaynin. Maxaa lagu nabadgelinayaa? Ilaahay beytkiisa kacbadaasay gacanta ku hayaan baa lagu badbaadinayaa. markaasa alla wuxuu ihi tabaaraka watacaala falyacbuduu rabba hada albayt, beytkan ay nolosha ku heleen iyo kacbadan ay ku noolaadeen sababteeda allaha iskale tabaaraka watacaala allahaasa caabudeen. maxaa dhagax iyo sanam iyo geed ay sameeyeen iyo qori iyo waxaanay caabudayaan muxuu macno samaynaya? noloshooda iyo badbaadadooda iyo nabadgelyadooda iyo cuntadooda iyo kulli waxay ku helayaan ilaahay baa siinaya, sababna beytka ay gacanta ku hayaan bay ku badbaadayaan. marka allaha iskale ha caabudeen, waa allaha nabadgelye siiyey, cabsi ka nabadgeliyey, gaajana ka quudiyey. halkaas safartaasi quudkoodii baa ku xidhan iyo noloshoodii, nabadgelyadoodiina waa ku xidhanta, way ku nabadgelayaan. allahaas tabaaraka watacaala labadaa nicmo siiyey, labada nicmo nolosha bini aadamka asaaska u awooyey. nolosha bini aadamka waxaa asaas u ah nabadgelyada iyo quudka asaas u ah. hadduu labadaa waayo, saas daraaddeed baa in badan qur-aanku labadaasba isku xidhaa oo muxuu ahay laba nicmo oo kala maaranta ma ah. marka yaani wax weeye, dadku waxay ku badbaadi jireen bilaha xurmada leh, nolosha istaagi jirtay, muxuu ahay way kala nabadgeli jireen iyagoo gaala ah, dilkay joojin jireen, way isdhexmari jireen, waa la isdhexgeli jiray. xataa ninka doonaya inuu aarsado oo ama aabihii la dilay ama walaalkii la dilay ama dhibaato loo geysto inuu aargoosto doonayo, bilahani hadday soo galaan way joojin jiray, aargoosiga wuxuu sugi jiray bilahan inay baxaan. way jirtaa yani wax way arrin kaloo samayn jireen oo la yidhaahdo nasi, inama nasiu ziyaadatun fil kufri, waa masale kale weye. almuhim waxa weye walaalayaal, bilihii noocaas ahaa ee carabna weynayn jirtay islaamka ka hor, diinta islaamkuna weynaynteeda ay sii xoojisay, ayaynu waqtigoodii ku jirnaa oo aynu muxuu ahaay gudagallay oo nu dhexda kaga jirnaa. waxaa laynooga baahan yahay marka, waxaa laynooga baahan yahay kow, bilahaasi sida ilaahay u weyneeyey inaan u weynayno. allaha wuxuu ku tilmaamay tabaaraka watacaala bilahaas weynayntooda iyo qadarintooda wuxuu ku tilmaamay dalika diinu lqayim, diintii toosnayd waay. diinta toosani wax weeyaan waa bilahaasi sidaa ilaahay u habeeyey iyo 12 inay yihiin, afar ka mida xurmo iyo mudnaan khaasa leeyihiin in qaabkaasi loola dhaqmo wax laga bedelin, kadibna xurmada ay leeyihiin iyo tacdiimintii qadarkay leeyihiin la siiyo, dalika diinu lqayim, wataa diintii toosnayd. marka inaynu sidaa ilaahay u weyneeyey u weynayno tabaaraka watacaala waa qodob laynooga baahan yahay. qodobka labaadi wuxuu yahay oo aayaddu daba dhigtay, waa tarku dhulmi waay, in xilligan isdulminta layska daayo, oo macnaheedu laba yahay, inaadan naftaada dulminin, oodan macaasi iyo dunuub ku dulminin, iyo inaadan khalqiga iyo aadamaha iyo makhluuqaadka ilaahay inaadan dulminin oo afkaaga iyo adinkaaga laga nabadgalo. falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, bilahaa dhexdooda afarta xurmada leh, bilahaa dhexdooda nafafyaalkiinna ha dulminina. culimadu waxay leeyihiin laba macnoba way ku fasirayaan oo wax weeye, horta dadka ha dulminin oo anfusakum waxaa laga wadaa dadku waa naftaadoo kale adigoo kale waay, aadamihii baa mid ah, waa hal qoys, isku mid baa tihiine, dadka naftaadii oo kale ha dulminin oo khalqiga ilaahay dulmi ha u geysanin. qodobka labaadna wax weeye, macnaha labaadi, adiguna ha isdulminin, oo ruuxu see isu dulmin karaa? wuxuu isu dulmin karaa inuu khaladaad galo, inuu dembi galo, inuu gaalnimo galo, inuu shirki galo, inuu muxuu ahay ilaahay caasiyo, inuu waajibaadka ka tago, inuu dunuubta iyo kabaa'irta uu galo, waa dulmi, naftiisii buu dulminayaa. walaakin kaanuu anfusahum yadlimuuna, waay dadku markay yani wax weeye iyagu khaladaadka ilaahay ka galayaan,
khaladaadka ay galahayaan ilaahay waxba ma yeeli karaan ayagu dib ugu soo noqonayaayo dhibaatada ka dhalatay iyaga isdulminaya adigaa dhibka isu geysanaya oo sabab isugu noqonaya in ilaahay tabaaraka wa tacaala cuquubadiisa iyo ciqaabtiisa kugu dhacdo marka in aadan dadkii dulminin laana dulmiga ama naftaada dulmi ama khalqiga dulmi sidiisaba dulmigi iyo gardaradu xilli walba iyo xaalad walba waa xaaraan oo ilaahay tabaaraka wa tacaala waa kuu qur-aanka in badan kaga hadlay waa ka nabigeenu sal alla alay wasalam aada u faahfaahiyey addulmu dulumaatun yowma alqiyaama maalinta qiyaamada ruuxii dulmi sameeyey inuu mugdiyo la kulmi doono dulmigu mugdiyo ku noqon doono wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun dadka dulmiga galay meeshay u noqonayaan way ogaan doonaan noqoshada ay noqon doonaan way ogaan doonaan iyo waxay ilaahay agtiisa kala kulmi doonaan waa ka nabigeenu sal alla alay wasalam inoo faahfaahiyey aakhara markay tagaan dulmigii ay galeen xoolihii ay cuneen xaqdaraday sameeyeen xantay sameeyeen xadgudubkay sameeyeen in maalinta qiyaamada in wax laysugu gudayo ma jire acmaashoodii in lagu gudayo khayrkay sameeyeen in dadkay dulmiyeen la siin doono markii la siiyo kadibna oy wax waayaan welina dad sii laaban yihiin oo wax ku leeyihiin dadkaa dembigood inta laga soo qaaday in iyaga la saarayo sidaana lagu cadaabayo waa markuu nabigu ka warramay sal alay slam atadruuna ma almuflis ruuxa caydhaa ma taqaanan ummadayda ka mida markuu nabigu laha sal alay wasalam marka waxa weeye dulmiga xilli walba waa xaaraan xaalad walba waa xaaraan laakiin bilaha xurmada leh markay soo galaan oo bilahan hadda aan ku jirnaa dulmiga wuu ka sii daran yahay dembigeeduna waa ka sii weyn yahay lianna dembigu wuxuu ku weynaadaa meesha uu ka dhacayo wuu ku weynaadaa oo dembi uu ruuxu xaramka ku galay iyo dembi uu meel kale ku galay isku mid ma aha dembigii aada xaramka ku gashay isla asagii haddaad meel xaramka ka baxsan ku gasho wuu kala weyn yahay waxaa weynaynaya meesha aad ku gashay baa waxay tahay meel xurmo leh dembiga aad gashay bilaha xurmada leh iyo isla asagii ood gashay bilaha kale isku dembi ma noqonayaan isku muxuu ahaayey cuquubo ma noqonayaan waa kala duwanyihin waa kala culus yihiin sidaas daraaddeed ayay culimmadu waxay yidhaahdaan yacani alimaamu shaafici aima kale cuhmaan ibni cafaanna waa laga wariyaaye waxay leeyihiin dilka la sameeyo ruuxa la dilo bilahan xurmada leh magtiisa waa la adkayn oo ruux la dilay bilaha kaliya xillida kale lamid noqon maaye mag adagoo muqallada abaa laga qaadaya laanna dembigaa culus dembigiibaa cuslaanaya bilaha cuslaynaya booska aada dembiga ku gashay baa cuslayn karaya markuu ilaahay ka warramayo tabaaraka wa tacaala baladul xaraamka allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim yacni waxa weye ruuxii dulmi la doona baladul xaraamka iyo dhulka ilaahay barakeeyey ruuxii dulmi iyo xumaan la doonaay cadaab xanuun badan baan dhadhansiinaynaa buu alla yidhi tabaaraka wa tacaala lama dhihin hadda ogow ruuxii ku sameeya lama dhihin waxaa la yidhi ruuxii la doona mujarad inaad la doontay ood go-aansatay ayaa waxaad ku mudanaysaa cadaab xanuun badan ku mudanaysaa laanna meeshaa waxay tahay beledkaa beled xurmala ah sida acmaasha wanaagsan ee loogu sameeyaba loo laban laabayo oo maalan yacni waxa weeye magaalada maka oo ilaahay dhulka ilaahay meesha ugu fadli badan ah masaajidkeeda xurmada leh salaadaad ku tukataay waxay u dhigantaa 100,000 oo salaadooda oo meel kale ku tukatay magaalada madiino oo buqcada labaad ee soo raacda ah salaadaad ku tukata masaajidka nabiga sal alla alay wasalam waxay u dhigantaa 1,000 salaadood oo aada meel kale ku tukatay bay u dhigantaa cibaadaadkii baa la lamanlaabayaa meesha darteed barakada iyo mudnaanta ay meeshu leedahay cibaadaadkii baa la lamanlaabayaa wa kadaalika zamanka iyo waqtiga hadduu waqti barakaysan yahay cibaadaadkii baa la lamanlaabayaa ramadaanka cibaadaadkii lamid maaha waqtiyada kale bilahan xurmada leh waqtiyada kale lamid maaha waa ka nabigeennu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi bishan soo socotee tan ku xigta ee bishii xajka carafaa 10 beriye ugu horeysa nebigu sal alla alay wasalam markuu ka warramayay oo waqtigan hadda aan ka hadlayno ka mida waa ka nebigu yuhi sal alla alay wasalam maalmo camal saalixa la sameeyo oo ilaahay uu ka jecel yahay maalmahaasi 10 ma jirto markaasaa waxay yidhahdeen rasuulka ilaahay ma xataa jihaad fii sabiili illah markaasaa nebigu wuxuu yuhi sal alla alay wasalam xataa jihaadna ha ahaato
اللهم الروح بحي او فورينتا تجي او غوبتا تجي او حوليسي نفتي سي جي او حبلا صو نقنين مويه عباداتك انت اذكالي نوعي اذكالي او دن وحاكفت ببادن بالمها ايجي طوانك بشي دي الحجة اوهرس بشي عرف اوهرس عباداتك الروح اللي مات هذه صلاة هاي هذه صون تهي هذه عبادات كلتا هاي هذه صدقة تهي هذه إحسان تهي وحي الروح السمايه أيها كفض بضب النبي صلى الله عليه وسلم ووقتك يزمن كواهي ووقتك يزمن كواهي سيدة استرادت وحي أبها أنت أولى ليال ومهمد أي تهي فلا تظلموا فيهن أنفسكم واختي بركة إسان بين مرينا بلوى وين وقيمة بضن كفر ليا إنو مرينا حل إلهي قدري بين كتشرنا وإن إنو يعني وحبدا صور ريبانو وإن إنو حيالا فربدا كدحبحنو وإن إنو حيالا بدا كتوبت كيانو وإن إنو عماشا ونناسان يطاعات ككودة دالو نبي قيانو صلوات ربي وسلام عليه مثلا بيشا بيشا كوحيكتا وحنوشي ذا بيشا صدحات وصنت كأوغوه الرئيساء وبيشا محرم وصدح ذا بلوده اسكوحيكتا بيشا أوغوه دميسي صدحات نبي قيانو صلى الله عليه وسلم سيدو كالي يدو أيمانين سقالات يمانين كتبنا عاشوراء يتاسوعاء ونبي قصون كتشيدي صلى الله عليه وسلم أجر قونيا وكشيغي أياها دانس بيش أو نمبو نبي قحور صلى الله عليه وسلم أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم بيش رمضان مركز لغي مادو صون وحو أقفة دي بدايها الصناء أول الصومة وحو أقفة دي بدايها بيش محرم وبيش أيضنا حرمض له وبيش سنة كوهو الرئيسو أن زكني راهنو أيضنا إلا الصومة صوم صنع أيضا أوقف هذا بدن سيد النبي صلى الله عليه وسلم بركة وصومي شري النبي صلى الله عليه وسلم وصومي شري تاسون كيدو بدين شري بلاهن كلا لوضن بلاضة كلا ذي الحجة إيو محوقها ذي الحجة إيو بيشن ذي القعدة ونهدى عن كتشرنو إيو ذي الحجة نوابله حجك أو تير كيشان هذا تيرر كإسلام ككم إذا لقودنايا بيشن هدى عن كتشرنو كلا وابله حجك الله سي صعده بيش كذا بيسنا وبيش حجك وطبعاً كي ظهر أعماش حجك على جودنا يا مرك أعماش حجك على عيسى خيرات كاسة صعونا يا ولا قاس الله وقلت لك علي ولو صنّت كان يعني أفادنا يعذر كان راعي حجك وباشي حدنا مع ذلك زمن كي وقت كفلي جيسي وناجيسي كفائديس جيسي ماشى كما بحن وإن سكر اللوجة فائديسته وإن ضاعات اللوجة فائديسته وإن خيرات كل السياديه وإن حوله لوج حجين لها مساكين تلا سيو حولي لو عمري سنة هاي الروح كتلا قالي هدوبة كسرو بكرتو وإنو صدق يستو ساس أوفي عن طاعاتك خيراتك كلا وإن لبديو وقتك الزمن كوا إن لقفا إذا يستو قارهان ووقتي وحينو كترنا يالا ديه كريو ووقتي دادكو أي إلهي دا عدي سي خير كي وناقي لقا مشغولي دادكي غفلة أي كرد عدي وح الدنيا الرعدة وحي محوها أي مشغولين محوها أي ميديا هاي وسائل إعلام كاسي أي مشغولين ووقت جيش يودن هلك هجليه وقت جا نمر هاي يبيش النمر يسأيو معلمها النمر يبا أن كور هاي نبا وقت جا ورنا ما ذي بنكون برارو جنوا وبيش إنه بشيء هاي ساسي معنا وقت جي إنه قلنا فيها مرك وقت يدا النوع عسى كلا دتكو أي كم مشغول سينه ضاع عد إله أو أي موجهين وقت جا سو كلا ووقت يدا كان السيدة وروح عقلي قال للدون يا إنه خيراتك يا وناك السياديه وطاعاتك إلهي كرنية تبارك وتعالى نبي قلنا صلى الله عليه وآله وسلم وحي ويديسي أم المؤمنين عائشة رضي الله تعالى عنهما رسولك إلهي وحنكو أركا بيش الشعبان إنا تصنك آذو بديسو بيش الشعبان وبيش رمضان كهر ريسا صنك إنو آذو بديهان أركي بركاسا نبي قلنا صلى الله عليه وسلم ذاك شهر يغفل الناس عنه بين الرجب ورمضان وبل ايدتكم موجهم بنبر صلى الله عليه وسلم او waxay u dhaxaysa rajab oo bil xurmale ah iyo ramadaan oo bishii soonka ahayd bay u dhaxaysa dadku marka waa ka mashquulaan cibaadada iyo taacada iyo khayrkii bay ka mashquulaan xilliga la mashquulsan yahay ayaan anigu rabaa inaan ilaahay tabaaraka taala daacadiisa ku dadaalo rasuulku sallallahu alayhi wasallam waxa gamida nusuusta tilmaamaysa xilliyada dadku ay mashquulsan yihiin روح عبادته إلهي كدد على إنه منان خاص إلهي أكتس كليه هاي وحكم إذا نبي جن وحده كما في صحيح مسلم العبادة في الهرج كهجرة إلي ابن النبي صلى الله عليه وسلم يعني وحوي حلقة فتنة أي تاجنت هاي ضدك أي ليك دادين أيان
xaaraanta gelayaan, xumaanta qasanayaan, wax walba ay jiidayaan, fitanku taagan yihiin, khilaaf ku jiro, xilligaasi la mashquulsan yahay. Nabigu wuxuu sallallahu calayhi wasallam ruuxa cibaadaysta oo ilaahay cibaadadiisa ku mashquulaayay wuxuu la mid yahay sidii ruux aniga ii soo hijrooday oo kale, sidii ruux intuu ka soo tegay dhul gaalo nebi maxamed sallallahu calayhi wasallam magaalada madiina ugu tegay oo la noolaaday ajirkaasoo kaluu yeelanayaa ka hijratin ilaya buu nebigu sallallahu calayhi wasallam. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay walaalayaal, xilliga dadku ay mashquulsan yihiin oo ama ay hurdaan ama adduunyadu qaadatay ama muxuu ahay ay moog yihiinba waqtiga iyo zamanka iyo khayrkii oo dhan ay ka mashquuleen, xilligaas waa xilliga la doonayo ruuxa caaqilka ah inuu ilaahay cibaadadiisa isu taago sallallahu calayhi wasallam, cibaadada inuu isu taago tabaaraka wa tacaala. waxaad ku garanaysaa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu soo galay magaalada Madiina salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, isagoo soo hijrooday oo maka ka yimid salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ayuu magaalada Madiina soo galay. sida cabdullaahi ibnu salaam radia allahu tacaala canhu waardaah, saxaabigii israa'iiliga ahaa uu nabiga ka warinayo sallallahu calayhi wasalam, wuxuu leeyahay kelimadii ugu horreysay nabiga ka maqlay sallallahu calayhi wasalam markuu Madiina soo galay waxay ahayd: yaa ayuhannaas, wardadow, afshu salaam, waaطcimu الطacaam, wasalluu billeyli wannaasu niyaam, tadkhulu اljannata bisalaam. wardadow, salaanta faafiya, quudka iyo cuntadana bixiyo dadka quudiya, habeenkii markay dadku hurdaanna tukada, jannada ilaahay baad gelaysaan idinkoo badqaba, idinkoon cadaab marin, idinkoon dhib marin baad jannada toos u gelaysaan. ujeedadaydu waxa weeye, salluu billeyli wannaasu niyaam, xilligaa dadku ay hurdaan, cibaadada ilaahay ka mashquulsan yihiin, hurdo ay wada ku wada jiraan, xilligaa intaad soo kacdaan ilaahay tabaaraka wa tacaala daacadiisa uu istaaga, waxyaalaha ilaahay agtiisa wanaagii looga muto ama lagu helay ka mid tahay khayr aan la koobi karaynin. sidaas daraaddeed waxaan leeyahay walaalayaal, oon kelimadan doonaya inaan idinku baraarujiyo si kooban, zamanku waa zaman qaali ah. waxaynu maraynaa bilihii xurmada lahaa ilaahay qadariyey qiimeeyey in aynu wixii dulmi ana ka fogaano, khaasatan bulshadeenna Soomaalida ah iyo marxaladan aan marayno iyo fitankan jira iyo caalamkan wax badan la wadaagno waxna kaga duwannahay. waxaad moodaa xataa gaaladii carabtaaba bilahan iyagoo gaalo ah bay bilahan qadarin jireen oo xilligan iyo muxuu ahay ay xumaanta iyo waxyaalaha qaarkood joojin jireen, innagana waxaad moodaaba inayna waxaasiina khusayninba. waxaad arkaysaa xilligan iyo bilahan xurmada leh ayaa dhiiggu daadanaya, ayaa la islaynayaa, qabaa'il baa islaynaya, isbaabi inahaya, dhiiggii baa la qubayaa, xaaraantii baa la gelayaa. kuwa muxuu ahay kuwa cibaadaysanaha iyo dhiigga muslimiinta iyo inay muxuu ahay qarxiyaan iyo inay laayaan iyo janno ku raadinaya bilihii xurmada lahaa. marka wax weeye, yacni wargaaladii quraysh iyo gaaladii islaam intaynan islaamin bay bilahan qadarin jireen oo diimihii nebi ibraahim iyo nebi ismaaciil iyo yacni waxa weye kutubtii hore ilaahay soo dejiyey baa wax laga dhaxlay, diinteennuna waa qadarisay bilaha iyadoo mudnaanta khaaska la siiyey. dulmigu keliya dhiig la daadiya ma ahee, waxaa ka mid ah dadka la maagayo, waxaan social mediaha ka socda aflagaadada, cayda, xadgudubka, xanta, yacni wax weye aada moodaba maanta dadku inaysan aakharaba ilaahay la kulmaynin, aad moodaba inaysan rumaysnaynba in la soo saari doono in wax laysaga daba imaan doono, aad moodaba qaabkay dadku u dhaqmayaan inaan malaa'igu dul saarnin waxba laga qoraynninba, aad moodaba muxuu ahay ruuxani qaabka uu u dhaqmayo maanta dad farabadani qaabkay u dhaqmayaan, aad moodaba inaan la soo saarin oo lala xisaabtamayn. marka waxaa la doonayaa walaalayaal, ilaahay aan ka baqno tabaaraka wa tacaala, aynu is-ilaalinno dulmigu xilli walba waa dembi. ilaahayna tabaaraka wa tacaala, waqad khaaba man xamala dulma, maalinta qiyaamada marka ilaahay lala kulmo waxaa khasaaray oo hoogay oo halaagsamay ruuxa ilaahay u taga isagoo dulmi xambaarsan, oo ilaahay khalqigiisa dulmi ka galay, naftiisana dulmi ka galay, kaasi waa khasaaro, waa ku daayey. sidaas daraaddeed dulmiga hal iska daayo, gaar ahaan zamanka xurmada leh, waqtiga kaloo dhan haddaad wax qastay
إناد هدنا بليه حرمة لإلهي قدري هدنا الظلمك كسي درته فلا تظلموا فيهن أنفسكم كذلك عباداتك يا طاعاتك يا خيراتك يا أنو بتصنوا صدقاتك أن بتصنوا يدتك نباتيسن واحترك هذا خلقك إنه إحسان أصمع إنه أنو بتصنوا صلاةها هي سنة هي عبادات كأنه بتصنّه صوم كسيده كله عن بتصنّه خيرات كاسي أنه كده ذلك إن شاء الله تعالى زمن كزمن سهلا معها وقت كوقت سهلا معها زمن فتنة كتيرنا أدون كي فتن مالين ببلايا صوب حيسة مالين الباب عصبة أنه قفر مهيو الباب هذا شركة كم ده عالمكم يلبو قصي صعدة يلبو أجي هايستي إلهي تبارك وتعالى سيده إنه الشيء نبي إنه ينشر حي صلوات ربي وسلام عليه آخر الزمان ك ما من زمان إلا والذي بعده شر منه متشر الزمن إلا ككذب بيا كسي شر بدن أدون كان مالم بوح كفر ما يهداد أركته وحد قرن كرتها إن شرك صوص عضائي كي هري إنه لهين على الله كنا أدرا أفدنا كدرا وح كدرا متشرته مت كلو أتي بين تربا إيمانس حدنا بلاي كلو كعلو صبا إيمانس عالم كي مركب وح وعالم وح النقضي روحي وحيره ضمير إيمانه كتشره الله كعبسي وكتشره عالم أولي هاي إله ويا النبض كهجة سهرة لو خاتمه ضم كوجوها جاك دونتا خاتمه وناكسن ما كل من دونتا فتن عبسي بدن كينية أيه ولا لي الكل إحنا الله إيه عالم نوع عسا مرك هلا عز كذا إله عبادة ديسة هلا الله صحيقاته ضاعدها الوجود داله وقتي يدا بركة سنة خيرات كلها منان تجوني دا شرع عدو سيسي إله ينو شيغي رسولك يسين صلى الله عليه وسلم ينو شرحي وقتي يدا سينا صفو ينو قرنا فين حصوص تيدا هلا لهذا هنالك فايدة است إن شاء الله تعالى إله هيدين بركة جزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.